Welcome to my channel. مرحبا الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اصحابتي الغاليه ايكو خرن يوتيوب شانل كي جي فيسبوك بيج كي يا قفل بو فيديو غان غار دمانتين كل جديد الكي ولا لي غاليه ان جعل هايو وحان ادي كوسو دوينيا اي اس ام راغي هدي على يوتيوب شانل يا هدي على فيسبوك بيج مغا وحان كو هي كادينايا ان انو لاي هي اي اس ام راغي هدي لاي هي ان اصحابتي قارا سي قلدن فهمتو تيرادو اسما راغي تيرادو ان مغا وحا ويان ليرر اي ليرر اس ليرر ام وان كوسو غابي عبد الله صلاح محمد iraagi oo nanaystayda asxaabtiida qaaliga oo isoo dhaweeyay asxaabta cusub ee nagu cusub ee ku cusub YouTube channel-keena ku cusub Facebook page-keena ku cusub videos-keena ku cusub muqaaladeena ku cusub barnaamijadeena waxaan ku cusub yihiin waxaan idin ka codsanayaa inaad aadtiin asxaabti cusubadeena channel-keena subscribe gareedan Facebook page-keena soo la gareedan sidoo kale soo follow gareedan insha Allah hadii la idmo sidaas la mid asxaabi adinka isku doon waxaan idin ka codsanayaa asxaabti hore ku cusub ku dambe ku hore inta waxaan ka codsanayaa inaad videos-keena si share gareedan la gareedan comment ni raftan haddii haysan wax talaamo soo لا من حتى سؤال هذه قبطان إن شاء الله ودي لاد معنا سودة يتونا ناس وكت جوابه سؤاليه النبي بإذن الله الكريم التي كران كي قارنتي تطبطنا يا سؤالي سوي دينا يا مركا إن سؤاليه مركا سعلا كل مو إلا أن واتساب كسؤالي أتفر بطنا يا ليقى سوي دي قارنتي إن مركا وحي مركا سعلا كل مو أيام عنا محلا هاي أنك جوابه نيتشر كا فيديوز كان كاظم ما برامش كان كاظم يا وحي كينا يا سؤالي فر بطنا hadan saan yeelo saan maxay dhacaysaa hadan fiisaan apply gareeyo kan ma apply gareey kara dadkii su'aalo badan ay iska qabayaan anigiina miyihi full time youtuber mi insha Allah hadii ilaahay mustaqbalka aan noqon doonaa video aan su'aalihiin oo dhan waa ka jawaabi doonaa insha Allah hadii ilaahay idmo marka iga raali noqo walaal hadii aan su'aashaada ka jawaabin marka qaar wax laga yaabaa inaan arko oo aan ka jawaabin dad badan ayaa ila soo hadlo tiirado waaba aragtay maxaa uu jawaab weesti waqti ayuu baahan tahay marka qaar wax laga yaabaa inaad joogin meeshii ku habboonayd inaad wax ku qorto meela qaar markaad shaqeynayso luguma oo kale inaad taleefankaba taabato ama taleefankaad wax ku qorto marka waxyaabo badan ayaa iska jira iga raali aad asxaabay si tuugan ima markaad dad wafiiriso macnuhu waxa waa inaad wax qori karin marka iga raali aad asxaabay insha Allah hadii ilaahay maxaan isku day doonaa wixii aan ka jawaabi karin aan ka jawaab asxaabay insha Allah hadii ilaahay macaa waxaan ka hadli doonaa video runtii aan isleeyahay asxaabtu in badan ayayga sugaayeen runtii arrintan hore ayaan uga hadlay laakiin life ayay ahayd life-kiin ugu batay konton iyo sagaal daqiiqo ayuu noqday marka dadka qaar waxay lahaayeen video-gu nagu dheeraaday wax yar un ka soo hadal video waa dheereen macnaha maxaa lahaa life-ku u dheeraanaya marka video ka soo sameeyay ugu dheer okay asxaabi waxaan ka hadlaynaa sida loo apply gareysto ama macnaha maxaa lahaayey wax warbixin la xiriirta fiisa la yiraahdo green card lottery ama diversity visa ama waxaan hadda ay u bixiyeen diversity program visa ay u bixiyeen okay asxaabi horta barnaamijku waa barnaamij aad wax badan warbixin badan aad ka haysaan in badan ka hadlaynay laakiin waxaan ugu celinayaa oo kor u refise gareynayaa processka iyo wixii la maro dhan waxaan u refise gareynayaa ugu celinayaa mar labaad mar saddexaad mar afaraad asxaabta nagu cusubsay noola qabsato dadka aan horey aanan u gaarin ee aan arki doono say noola qabsato insha Allah hadii ilaahay mu hadii aad warbixinta hayso kulli adigu meesha aad nagala socon doontaa aan ugu hadli doonaa laakiin dadka cusub ayaan u daneynaynaa warkiyanan idinku badina raali ahaada okay green card lottery maxaa la yiraahdaa green card lottery hadda waa laga bedelay ogow green card program iyo ku bedelay meeshii lottery-ga ahayd waayo lottery-ga magaca lottery-ga ayaa wuxuu ka barnaamijka wuxuu ku sameynayaa magac dil ayuu ku sameynayaa waayo waxa waa mintaqaanaa lottery marka la yiraahdo waxa waa qoratuur wax liiska bakhtiya nasiib lagu helayo kale laakiin kulliiba dadka waxaa lagu kala saaraa criteria iyo shuruudaa lagu kala saaraa waanu imaan doonaa insha Allah hadii ilaahay laakiin lottery-ga oo bakhtiya nasiibku oo ahaa waxaa lagu bedelay program oo barnaamij ah okay marka wax kaloo laga bedelay ma jiro intaas un baa laga bedelay asxaabta qaar ayaa waxay kusoo weydiinayaan barnaamijka soo lama joojin maxaad uga hadlaysaa waa la joojiyey Donald Trump barnaamijkan ma jooji karo waxa weeye waa barnaamij ku jira constitution-ka ama sharciga waddanka Mareykanka kamid a waxaa sharci waxaa la yidhaha wax walba oo sanadka iyo ay soo saaraan baarlamaanka Mareykanku ay soo saaraan waa sharci ayaga ayaa sharci dejina soo maa marka waxa ay soo saaraan sharci ayay sidaa ku noqdaan oo madaxweynuhuna saxiixo marka madaxweynuhu horaa saxiixay baarlamaanku waa soo saareen marka haddii meesha laga saarayo waa baarlamaan un inuu baarlamaanka adeegsado oo motion laga keeno oo laga doodo oo macnaha maxaa laha percentage gooniyo ay ka codeeyaan ayaa barnaamijka lagu jooji karaa ee sidaa la socda okay
waxyaabaha muhiimka ah ee aan rabo inaan ka hadlo waxaa kamid a tusaale oo kale dadka qaar ayaa waxay leeyihiin dad ayaa lacag isoo weydiinaya, tusaale oo kale emailka ayaa waxaa lagugu soo dirayaa. Aniga xusuusteyd ahaan waxaa lagu soo diri jiray inta aanan xitaa bilaabin apply garentiisa, inta aanan ku guuleysan, inta aanan raadi jirinba ayaa waxaan arki jiray iyadoo mar walba lagu soo qoro emailkayga yuwin oo tiro badan email ciwaankiisa laga soo dhigay. Markaasa yuwinta marka la yaabo wan furaa, markaasa waxaa la yidhahdaa green card ku guuleysatay apply garee, haddana lacagtaasna dhiib. Adigu waxaan marayaa lacagtii isoo diri jiray inay $150 ama lacag ah. Marka akhyaarta qaar waxay ka cobanayaan barnaamij noocaas oo ay leeyihiin website aan galnay, website-ka markaan galnay lacag ayuu na weydiiyey. Website-ka laga apply gareysto barnaamijkan iyo apply garentiisa iyo process garentiisa intuba dowladda Mareykanku lacag la-aan ayay ku bixisaa, wax lacag uma jiraan haba yaraatee. Haddii website aad gasho oo lacag ku weydiiyo waa fake, ma aha website-ka saxda ah ee dowladda Mareykanku barnaamijkan ay u sameysay, maaha wadifansoma, marka waa fake. Lacag hadii lagu weydiiyo waa fake. Tusaale oo kale lacagtu waxay ka imaan kartaa, tusaale oo kale anigoo kale ayaa processka aqaana, waan aqaanaa, wixii oo dhan ayaan garanayaa, waan soo maray lemogta experience ayaan kusoo bartay. Marka qofka noocaas oo kale hadduu ku yihaahdo waan ku apply garaynayaa sida loo sameeyo sawirka ayaan aqaanaa, oo cabirka sawirka sida loo sameeyo ayaan aqaanaa, sida waraaqda loo buuxiyo ayaan aqaanaa, sida dad loogu daro ayaan aqaanaa, wixii ayaan aqaanaa. Lacag si hadduu ku yihaahdo uu ku xareeyo waa meesheeda iyadana. Laakiin qof literate ama IT literate ama Englishka yaqaana ama wax un fahmaya oo calashaan wax xareysan kara ma ahan wax loo xareeyo, maaha. Waxaan u jeedaa calashaan wax qasaba oo calashaan power of attorney u baahan oo laga rabo qofku inuu yaqaano wax gooniya, maaha. Waa waxaad xareysan karto haddaad wixii fahmayso. Haddii qof fahmaya aad lacag ku siidan waa meesheeda. Laakiin in website-ka la furo oo la galo kaar kuma weydiinayo, tusaale oo kale credit card geli, visa card geli, waxaasuu ku dhaha soomaa ma jiro barnaamijka saxda. Insha allah haddii laydmo igana raali ahaada saxaabi, mar walba waa hilmaamaa linkiga hoos ayaan idin soo dhiga, ayaan idin dhaha markaan live soo gala, markaan video soo sameeya. Laakiin insha allah haddii laydmo caawa meeshay igu qorantaa linkiga ma raacisay ayaa igu qoran. Marka insha allah haddii laydmo linkiga ayaan soo raaci doonaa meesha website-ka laga apply gareysto green card loo riga. Haddaad su-aalo qabtaan isoo weydiiya, su-aal walba aad soo weydiidaan videoga su-aal aad iga soo weydiiyeen, su-aal oo kale insha allah haddii laad video ayaan kasoo dhigi doonaa. Okay, marka wax lacag la yidhaaha haddii lacag lagu weydiiyo oo lagu yidhahda barnaamijku lacag uu ku xiran yahay waa been. Website-ka dowladda Mareykanku ay leedahay insha allah haddii laad me saxdaana waan idin soo dhigi doonaa, linkiga ayaan ku reebi doonaa. Waxaa kaloo jira su-aala asxaabta soo weydiinayaan, tusaale kale waxaa kamid a website-ka saxda ahi waa maxay, waa ka jawaabayaan umalanaya su-aashaas mar hore. Insha allah hadii laadmo hoos ayaan idinku soo dhigi doonaa hadii laadmo. Asxaabta su-aal kale ay soo weydiinayaan waxaa kamid a goormaa la apply garaysan karaa ama goormo bilaabmaya apply garaintiisu, goormay bilaabanaysaa. Insha allah hadii laadmo sanadkan wuxuu bilaabanayaa 2020 wuxuu bilaabanayaa insha allah hadii laadmo bisha 14th hadii ilaahay idmo, wuxuuna soconayaa 4 usbuuc oo keliya ayuu soconayaa, 4 usbuuc ayuu soconaya, 4 usbuuc kadib waa xirmayaa insha allah hadii ilaahay. Marka sidaasoo la socdo marka waxaan dhahnay green card lorry waan ka hadalnay waxa uu yahay iyo macnaha maxaa laa xilliguu bilowday kolley ani hadda ma xasuusto, laakiin waxa uu yahaan ka hadalnay inuusan wax lacag u jirin ayaan ka hadalnay, in macnaha maxaa lahaa xilliga uu bilaabanayan waa nii sheeg. Okay, barnaamijka marka waxaa la buuxiyaa form ayaa la buuxiyaa. Hadda website-ka haddii aad gasho aad tirahdo website-kan gelayaa si aan wax u buuxiyo, wuxuu ku leeyahay check, wuxuu check u dhahaya lama gaarin xilligii laisdiiwaangelinaya lama gaarin. Marka waxaad sugtaa ilaa October 4th markaad website-ka furto, wuxuu kuu soo qorayaa inaad isdiiwaangeliso oo aad qorto. Marka waxaa aada muhiim u ah oo asxaabta qaarna aan u sheegayaa inaadan hilmaamin informationka aad meesha gelisay. Haddii markaad informationka meesha geliso aad sendi tiraahdo, warbixinta uu ku siinaya sida confirmation numberka, magaca aad gelisay, magacyada aad gashatay, waayo magacyada qoraalka ayaa ka dubnaan kara. Tusaale oo kale maxamed ayaad qortay, maxamed oo soomaali ayaad qortay, muhammad ayaa qof qori karaa, maxamed ayaad qori kartaa, marka magacyadu way kala dubnaan karaan. Marka magacii meesha ama screenshot ka qaado ama waraaqda ugu dambeysa oo kusii doono informationkaaga print garayso meelna ku save garayso, waa difahanta soomaa. Ama warbixinta aad gelinayso qalin iyo waraaq intaad ku qorato meel dhigo, waa difahanta soomaa. Marka sidaa sameeyo insha allah hadii laan. Waayo challengeska ugu badnaa ee sanadkii hadda aan la kulanno wuxuu ahaa in asxaabta qaarkood confirmation numberka iska lumiyaan, wixii oo dhan ay lumiyaan oo aysan isjeegarey karin. Waxaan ogaa dad idinka kamid a inay isjeegarey waayeen, waayo warbixinta ayay iska lumiyaan. Okay,
marka processku muxuu yahay? Processku waxa marka hore codsi ayaa dirsanaysaa, waa xoogo waan dul marayaa, waayo video wuu dheeraanaya inuu dheeraadana ma rabo. Marka hore codsi ayaa dirsanaysaa asxaabay, codsiga aad dirsanayso marka aad 4 October markaad furto websiteka oo aad warbixintaada geliso oo aad submit tiraahdo, dowladda Maraykanka sistemkeeda ayuu ku dhacayaa. Sistemkaas wuxuu u samaysan yahay dadkii soo apply gareeya dhan ayuu rugayaa, kadibna in dadkii kamid a ayuu wuxuu usoo dirayaa, waxaa loo soo dirayaa macnaha maxaa ladhahaya automatic inay ku guuleysteen. Calshaan sida hadda aan idiin sheegayo kale, dad ayuu magacyadooda iska soo qabanayaa barnaamijku, 1, 2, 3, 4, 5 magacyo lambarna wuu haystaa, 1 ka bilaabanaya ilaa 100,000 oo kale gaaraya, ilaa 100 ayay ka dhigaan soo maaha, ilaa 100,000 oo kale ayay ka dhigaan waayo. Laakiin waxay u baahan yihiin 50,000 oo qof bis adigu, waayo qofka ugu horeeya macnaha maxaa ladhahaya number one oo kale ayaa wuxuu noqon karaa qof aan shuruudihiisa soo buuxin. Shuruudaha u imaanayna iga suga insha allahu diidahayn. Okay, marka 100,000 qof markaad samid garayso oo 100,000 qof lasoo doorto, waa loo soo diraya, waxaa laleeyahay waad ku guuleysatay. Guul kale maahana, waxaa lule waa lagu doortay, waxaana lagu doortay inaad barnaamijkii horey ugu sii socoto oo aad calshaan aad sii buuxiso foomamkii kale iyo wixii aad sii buuxiso. Marka insha allahu hadii la aadmo foom ayaa la buuxi doonaa, kadib dadka interviewga ayaa loo ballami doonaa. Interviewga marka lagu ballaminayo, 1 ayaa ugu horreeya, 2, 3, 4, 5 markii qof meeshaas ka baxaba shuruudoo kale, tusaaloo kale lambar 3 ayaa shuruudii soo bixi waayey. Shuruudii markuu soo buuxin waayo, tusaaloo kale waxaa interview laga qaadi doonaa sidoo kale qofka 50,000 iyo 1. waxaan ujeedaa qofka 1 ilaa 50,000 waxay leeyihiin garantii, waxay u haystaan in interview laga qaado, garantii ayaad u haysataa. Haddii marka aad dirto form la yiraahdo DS-260, interview yaana dhihin iga raali ahaado, marka lagu select gareeyo waxaad buuxinaysaa DS-260 marka la analyze gareeyo, haddii rejection ku yimaado ama qofkii wixii wax aan macnaha maxaa lahay aad shuruudihii aad buuxi weyso, shuruudaha foomka waxaad ku shubaysaa, tusaale kale waxbarashadaada waxaad tiri high school ma dhammeen, experiencegaaga ayaad meesha gelinaysaa, waxaad tiri weligay wax weligay ma shaqaynin, ma lagu qaadanayo markaas interview, ma lagu soo dirayo. Shuruudaha ayaa waxay yihiin 2 shuruudood midkood, haddaad labada haysatana waa falxamdulilah. Shuruudda koowaad waxaa waaye inaad high school aad haysato, ama aad haysato high school certificate inaad haysato, ama 2 sano oo khibrad shaqa inaad haysato. 2 sano oo khibrad shaqa haddaadan haysan oo high school gabis aad haysato, waa okay. Haddii aad 2 sano khibrad shaqa aad haysato oo high school haysana, waa okay. Marka labadooda midkaad haysataba midka kale waa okay, haddaad labada isku haysatana waa wada okay. Marka markaad DS-260-gaas buuxinayso, DS-260 wuxuu ku weydiinayaa khibrad shaqo meeqaad haysataa, waxbarashadaaduse intee la egtahay. Marka markaad ku shubto oo dowladda u tagto, dowladdu waa marka ugu horeysa ee qof bini'aadan u fiirinaya marka foomkaa. Markay fiiriyaan, haddii keli waayaan khibraddii shaqo iyo high schoolkii, interview looma dirayo, safaaradna warbixintaada looma dirayo, waa difaan sooma. Laakiin haddii wixii lagaa helo safaarad ayaa loo dirayaa, kadib interview ayaa laga qaadaya. Marka processku wuxuu yahay submissionka hore ayaad samaynaysaa, haddii lagu soo select gareeyo oo 100,000 qof oo kale aad kamid noqoto, DS-260 ayaad buuxi doontaa, waxaa lagu soo diri doonaa horta marka hore form la yiraahdo, foomka hadda magacis ma xasuusta, laakiin information waxaa lagu soo diraya in lagu doortay oo aad DS-260 buuxiso oo aad horo socoto. DS-260 markaad buuxiso, haddii shuruudahaagii laga arko, waxaan ugu cadcelinaya inaad processka fahantiin ayaan rabaa, haddii shuruudihii inaad buuxiso laga arko, safaaraddii ayaa loo dirayaa aad dooratay, waayo DS-260 dhexdiisa markaad buuxinayso xitaa safaarad ayaad ku dooranaysaa. Marka safaaradda ayaa loo dirayaa, safaaraddii ayaa interview ku siinaysa, kadib warbixintaas interviewgana isla websiteka ayuu ku waxaasoo isla websiteka ayay ka dhacayaan. Submissionka hore waa websiteka ayaad ka diraysaa, warbixinta informationka oo lagu wargelinayo inaad guuleysatay ama selected lagu yiri waxaa lagu soo diraya websiteka. Kadib DS-260-ga waxaad ka buuxi doontaa websiteka dowladda ayaad ka buuxi doontaa. Interviewgana waxaa loogu soo dirayaa meeshii aad macnaha maxaa ladhahay awalba aad calshaan submissionka ugu horreeya aad ka samaysay aad ka arki doontaa sida loo sameeyo iyo wuxuu dhan processka waana mari doonaa insha allahu hadii la aadmo. Kadib ayaad interviewga aadi doontaa. Interviewga haddana waxaa lagugu sii wareysanayaa waraaqihii aad ku soo buuxisay ama warbixintii aad ku soo shubtay DS-260-ga ayaa insha allahu hadii la aadmo la fiiri doonaa. Waxaa lagu dhihi doonaa high school kormeer dhamaysay, haddii ay kugu jirtay inaad xaas leedahay ama lagu qabo ood gabar tahay, waxaa lagu dhihi doonaa goormeed isguursateen, xilligaa isguursateen, si xilli hore sidaa aan uga
uga hadlayna marka qaar midba meel ayuu ku dhigaa qofka wax wareysana waxa jira counselor ayaa jiraada counselorku midba meel ayuu ku dhigaa tusaale kale mid guurka oo isaga dhigaa su'aalo badan ka weydiina mid wax barashada iyo su'aalo ka weydiina mid hadii aad isku wadamo hore aad tagtagtay oo dhan insha Allah hadii aad ma waayadan waan ka hadli doonaa laakiin fiidiyoga ayaa abtaada ka batay ayuu ku dhigaa marka consularisk midba meel ayuu ku dhagaa midba meel ayuu interest garaya waxa ka horeeya marka interviewga in caafimaad laga qaado cudurada qaar aad ay uga cabsadaan ayaga ayaan ku siinayaa dhaqtarka aad leh asxaabtiida qaliya waxaan u maleynayaa caawinaan hordhac fiican sameeyay insha Allah hadii aad ma habeen dambe ama habeen kaxiga intan adigu October 4 keeda la gaarin waxaan sameyn doonaa video ah sida loo apply karo sidoo kale linkigan hostis ama macnaha waxa la videogan linkiga hoos waxaan ku reebi doonaa hadii aad leedmo video uu sameeyay nin saaxiibkeeya oo dhahay sodig oo ah sida loo sameeyo sawirka sida loo sameeyo marka macnaha waxaan lahay loo jarjaro ama cabirkiisa loo leekeysiiyo ringar loo dhiga waayo cabir gooni ayuu leeyahay marka asxaabtiida qaali oo khayr badan ayaan rajaynayaa waxaan u maleynayaa inaan warbixin in aad macnaha maxaa la su'aalo ka qabtay inaan soo koobo laakiin haddii aad su'aalo sii qabtaan insha Allah hadii laad maxaan ka codsanaa inaad igu reebtaan comment sectionka kadib comment sectionka su'aalahaas waa soo qori doonaa video ayaan ka samayn doonaa habeen dambe hadaan dameyna habeenka ku xiga ayaan samayn doonaa insha Allah hadii laad khayr badan ayaan dhaaf asxaabay khayr قول يا جعمي بها إن شاء الله ودي لها إدمه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.